dhamac Itoobiyaan ee ku wajahan doonista badaha Soomaaliya. Inkastoo uusan bilaabin 2024-ka, waa tahay aragti duqow iyo duugeyd ba kulansatay, soona taagneed ilaa xilligii boqoradii Itoobiya. Haddana soo laba kacleyn cusub oo ka timid aragtida aabihii ee ku wajahan Itoobiya xooggan oo boqor ka yahay badna leh. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay riyad maalmeed aan si dhabo fudud dhab ku noqon karin, inkastoo uu weli haysto fursado badan oo u bannaan oo ay ka mid tahay falsafadda ku qabsa ku qadimaysile. Waa hoggaamiyaasha Soomaaliduna u muuqdaan inay wuxuu ogol yihiin. Haddana tan la hubo waa inay Itoobiya doonayso inay hal tuuriyo isku marisa laba dhinac oo kala fog, labadana faa'iido ka hesho. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa Itoobiya maxay uga hor wareegaysaa inay run rogto damaceeda ku wajahan helidda badda, oo ay u hiilisa Soomaalilan, oo ay la saxaatay is-afgaradka bilowgii sanadkana. Kaadhku waa caalami, bankiguna waa amal. Is-afgarad aan weli dhab noqonina. Soomaalina waxay aad u faafisay saxiixii Janaayo heshiis rasmiya loo badrogayo bilihii lasoo dhaafay, waa kama hirgelin. Beddelkeedana Addisaba waxay wada hadal la gashay dowladda Soomaaliya. Tan waxay xaqiiqo ka dhigaysaa in Itoobiya ay ogtahay runta halka ay ka jirto, ayna yaqiinsan tahay in Soomaaliya aysan ka fulin karin is-afgarad aan raallayaasha ka haysan dhinaca dowladda sharciga. Inkastoo ay Soomaalilan ula saxaateen ay ku noqonayso shirac jamin caalamiya oo ay wajigabax diblomaasiyad oo kale kala kulmayso, Itoobiya waxay weli irbad suuxina ku haysaa dhinaca madaxtooyada Soomaalilan, oo ay u sheegaysa inay soo socdaan wax badan oo ay soo wadaan. Haddana Sebtembar ayay ballan wada hadalo leeyihiin dowladda federaaliga, taasoo ka dhigaysa inay Addis Ababa doonayso inay hal dhagax laba danood ku hesho. Tan waxay ka dhigan tahay inay Itoobiya quursanayso Soomaaliland oo sida ay ugu bareertay aysan daacad ugu noqon karin, ha yeeshee fahamka dhinaca hargeysa ayaa aada hoos u jira ay qabaan dad badani. Xaggaan kor loo sheegin, falanqeeyaasha arrimahan ayaa sheegay in Itoobiya waxay is-afgaradka hargeysa u haysataa unay tahay inay ka dhigato jid fur ay kula hadasho Soomaaliya, ayna ogtahay xaqada masraxa taalla, Soomaalilandna u haysato kaar ama curaar ay ku cadaadiso Soomaaliya, kuna baadi goobta helidda dekada jaban oo adeegsato, sida hore u sheegay ra-wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inta laga wariyay qoraalladii lagu qoray is-afgaradkii bilowgii sanadkan, waxay sheegayeen in 54 gudahood loogu rogo heshiis rasmi ah oo dhaqangal ah, balse maanta oo laga joogay in ka badan 180 maalmood, weli himbiriirsi xooggan ma jiro, taasoo muujinaysa waxaan dhab ahayn inay Soomaalilan aad u hor carartay ilaa ay gaartay muujinta ficilo ka baxsan isirka Soomaalinimada. Muuse Biixi, oo Itoobiya heel uga baahan maanta, ma ka heli karaa? Xukuumadda Soomaaliland ee hoggaanku haya Muuse Biixi ayaa hadda la kulmaysa hagardaamo weyn oo aysan qaadi karin, kaligeedna looga guuleysan doono, gaar ahaan cadaadiska uga imaanaya Jabuuti iyo Soomaaliya, oo hadda siyaasad ahaan ku heshiisay in laba jid mid la qaadsiiyo Soomaaliland, inay aqbasho midnimada Soomaaliya oo ay ka laabato warka Addis Ababa, iyo in ilka la geeyo ka hor Noofeembar doorashadana la galo iyadoo aan cidnay sahaynin natiijada aan lagu qancin, kana dhashaan cabashooyin kadib laga dhex kulumaysto. Laakiin Itoobiyaankii saxiixa ay siisay hargeysa ma siinayaan taageero xooggan, kamana joojin karaan duufaanada ku wajahan. Tan waxay ka dhigan tahay xaqada in siyaasadda Itoobiya ee Soomaaliya ku wajahan aysan isbedelin ee markasta duruufuhun hagaana. Xagasha siyaasadda gudaha ee Soomaaliland marka la eego, Muuse Biixi xilligan waxa ugu baahi badan yahay Itoobiya ama cid caawisa ma jirto. Haddii uu helo in Addis Ababa heshiis rasmi ah la gasho dhankiisa, ugama duwana inuu mar kale kursiga ugu sarreeya Soomaaliland ku guuleystay ay qabaan dad badan oo darsaya arrimaha Soomaaliland. Doorashada ku soo wajahan oo uusan haynin kaar u xoqdo waxay u tahay naruuro weyn, laakiin Itoobiya lama filayo inay sahal iyo sadaqadan oo kale ay si fudud ku bixiso. Itoobiya si fudud macaash loogama helo. Ugu dambeyn, diiwaanka taariikhaha dhow ee Itoobiya marka dib loo eego, gaar ahaan natan ku wajahan Soomaalida, waa adag tahay in la helo cid raacday oo si fudud uga heshay ribax aan dhib xooggan wadan, laga soo bilaabay jamhadihii hubaysnaa ee galay 1978-dii, kuwaasoo aan dheef ka keenin ilaa hoggaamiyaasha ugu sarreeyay qaarkood ay goor dambe wariyeen in Itoobiya aan la makansan karin. 2024-kan Itoobiya gudaheeda iscunaysa hoggaamiye Soomaaliga casuma, waa adag tahay inuu faa'iido xooggan ka helo, tan oo ka dhiga inaan waxba laga baran taariikhda dhow ee qoyanna. Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteenu waa PC. Damaca Itoobiyaanka ee ku wajahan doonista badaha Soomaaliya, inkastoo uusan bilaabin 2024-ka, waa tahay aragti duqow iyo duugeyd ba kulansatay, soona taagneed ilaa xilligii boqoradii Itoobiya. Haddana soo laba kacleyn cusub oo ka timid aragtida aabihii ee ku wajahan Itoobiya xooggan
oo boqol ka yahay badna leh. Waxa la aaminsan yahay inay tahay riyo maalmeed aan si dhab fudud dhab ku noqon karin, inkasta oo weli haysta fursado badan oo u bannaan oo ay ka mid tahay falsafada ay ku qabsan ku qadimaysidee. Waa hogaamiyaasha Soomaaliduna u muuqdaan inay wax u ogol yihiin. Haddana tan la hubo waa inay Itoobiya doonayso inay hal tuuriyo isku marisa laba dhinac oo kala fog, labadana faa'iido ka hesho. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa Itoobiya maxay uga hor wareegaysaa inay run rogto damaceeda ku wajahan helidda badda oo ay u hiilisa Soomaalilan oo ay la saxaatay isafgaradka bilowgii sanadkanna. Kaadhku waa caalami, bankiguna waa amal. Isafgarad aan weli dhab noqonina. Soomaaliya waxay aad u faafisay saxiixii Janaayo heshiis rasmi ah loo badrogayo bilihii lasoo dhaafay, waa kama hirgelin. Beddelkeedan Addis Ababa waxay wadahadal la gashay dowladda Soomaaliya. Tan waxay xaqiiqo ka dhigaysaa in Itoobiya ay ogtahay runta halka ay ka jirto, ayna yaqiinsan tahay in Soomaaliya aysan ka fulin karin isafgarad aan raallayaasha ka haysan dhinaca dowladda sharciga. Inkastoo ay Soomaaliya ula saxaateen ay ku noqonayso shirci jamin caalamiya oo ay wajiga wax diblomaasiyad oo kala kala kulmayso, Itoobiya waxay weli irbad suuxina ku haysaa dhinaca madaxtooyada Soomaalilan, oo ay u sheegaysa inay soo socdaan wax badan oo ay soo wadaan. Haddana Sebtembar ayay ballan wada hadalo leeyihiin dowladda federaaliga, taasoo ka dhigaysa inay Addis Ababa doonayso inay hal dhagax laba danood ku hesho. Tan waxay ka dhigan tahay inay Itoobiya quursanayso Soomaalilan oo sida ay ugu bareertay aysan daacad ugu noqon karin, ha yeeshee fahamka dhinaca hargeysa ayaa aada hoos u jira ay qabaan dad badani. Xagga aan kor loo sheegin, falanqeeyaasha arrimahan ayaa sheegay in Itoobiya waa isafgaradka hargeysa u haysataa una ay tahay inay ka dhigato jidfur ay kula hadasho Soomaaliya. Ayna og tahay xaqada masraxa taalla, Soomaalilanna u haysato kaar ama curaar ay ku cadaadiso Soomaaliya, kuna baadi goobta helidda dekada jaban oo adeegsato, sida hore u sheegay ra-iisaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inta laga wariyay qoraalladii lagu qoray isafgaradkii bilowgii sanadkan, waxay sheegayeen 54 cisho gudahood loogu rogo heshiis rasmi ah oo dhaqangal ah, balse maanta oo laga joogay in ka badan 180 maalmood, weli himbiriirsi xooggan ma jiro, taasoo muujinaysa waxaan dhab ahayn inay Soomaaliland aad u hor carartay ilaa ay gaartay muujinta ficilo ka baxsan isirka Soomaalinimada. Muuse Biixi, oo Itoobiya heli uga baahan maanta, ma ka heli karaa? Xukuumadda Soomaaliland ee hoggaanku haya Muuse Biixi ayaa hadda la kulmaysa hagardaamo weyn oo aysan qaadi karin, kaligeedna looga guuleysan doono, gaar ahaan cadaadiska uga imaanaya Jabuuti iyo Soomaaliya oo hadda siyaasad ahaan ku heshiisay in laba jid mid la qaadsiiyo Soomaaliland, inay aqbasho midnimada Soomaaliya oo ay ka laabato warka Addis Ababa, iyo in ilka la geeyo ka hor Noofeembar doorashadana la galo iyadoo aan cidna ishaynin natiijadan aan lagu qancin, kana dhashaan cabashooyin kadib laga dhex kulumaysto. Laakiin Itoobiyaankii saxiixa ay siisay hargeysa ma siinayaan taageero xooggan, kamana joojin karaan duufaanada ku wajahan. Tan waxay ka dhigan tahay xaqada in siyaasadda Itoobiya ee Soomaaliya ku wajahan aysan isbedelin ee markasta duruufuhun hagaana. Xagasha siyaasadda gudaha Soomaaliland marka la eego, Muuse Biixi xilligan waxa ugu baahi badan yahay Itoobiya ama cid caawisa ma jirto. Haddii uu helo in Addis Ababa heshiis rasmi ah la gasho dhankiisa, ugama duwanaa inuu mar kale kursiga ugu sarreeya Soomaaliland ku guuleystay, ayay qabaan dad badan oo darsaya arrimaha Soomaaliland. Doorashada ku soo wajahan oo uusan haynin kaar ruuxoqdo waxay u tahay naruuro weyn, laakiin Itoobiya lama filayo inay sahal iyo sadaqadan oo kale ay si fudud ku bixiso. Itoobiya si fudud macaash loogama helo. Ugu dambeyn, diiwaanka taariikhaha dhow ee Itoobiya marka dib loo eego, gaar ahaan natan ku wajahan Soomaalida, waa adag tahay in la helo.